فنانين تحديقها جيس كايا اللو قادي صدح الرموض والصبابي إني كسو هوركيستان حكومة دا سومالا كوحدان او نقطي ساعده وقدم بيسيتان او هذا الحين تبادن براها بلشده يوكيه سومالا ايا سو ساري مدو سلابع عشو قدوه دا افر حيصود او اي كسو هوركيدان حكومة دا سومالا يغو كل سيا حسبيغا اسبدل دون كاها وداني سوغانتو دا اي موسيقى دا يعودات كان معان كل فاقين ايانا كان طي إني سؤال كل لسو بلشده tani waxay muujinaysaa fanku awoodda uu leeyahay iyo sida uu u bedeli karo saacadda yar gudahood aragtida dadweynaha heesaha ay soo saareen saacadaha yar gudahood ayaan ahayn duur xul iyo afmal dahane midnaba hase yeeshee ay si cad u weerarayaan xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi hadaba maxaa heerkan gaarsiiyay fanaaniinta muxuu sii yahay saluuga ay qabaan warbixintan ayaynu ku falaqaynaa isqaad qaad iyo qabweyn qurumaan lagu rogo taliya qaran kuma dhismee wadani qoslayaa rabna waa heesta ugu dambeysa oo ay si talantaaliya ugu luuqaynayaan fanaanada Yurubgeeyo iyo khatra silimo oo ka wada tirsan xidigaha gees meeriska labaad ayaa waxa ay ku leeyihiin cadeed saab lagu ma qariye kalsoonidan qaaliga ah aba u qalmay gudoon Cabdiraxmaan suugaantan istabajooga ayaa u muuqataa in badan laga fikirayay haatan baraha bulshada lagu soo faafiyay iyadoo diyaarsan 42 saacadood ee ugu dambeeyayna laba heesood ayaa soo galay hawada hadaba warbaahinta xogogaa loo dabagaliyo baaris dheeraad ah sameysay una kuur gashay saluuga ay qabaan fanaaniinta xidigaha geeska ee ay haatan uga soo horjeesteen markii ugu horeysay intii ay jireen xukuumadda talada haysa ayaa waxa koobka sida ila wareediyo hoose xogogaa loo xaqiijiyeen in fanaanka Axmed Sheeki oo qurbaha ka yimi uu xisbiga kulmiye u xiray heesihii campaignka kaasi oo sanadkii hore si weyn isaga muujiyay ololihii 2017kii Axmed Sheeki oo ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa dhawaan iyadoo ilo wareediyadu intaasii ku darayaan in haatan uu diyaarinayo heesihii ay campaignka ku geli lahaayeen kulmiye iyo taageerayaashiisu kuwaasi oo sanadkii hore ay fanaankan codkiisa halaasiga ah guul taariikhiye ku gaareen talaabadan ayaa u muuqata sanadkana in loo socod ay kaysiinayo sanadkii hore inkasta oo aanay isku mid noqon doonin qodobka labaad ee saluuggooda muujiyay xidigaha geeska ayna u soo saareen suugaanta daran dooriga ah ee ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ah inay isbedelka u arkeen inay guuli ugu jirto taasina waxay sababtay inay aamineen xisbiga wadani iyo siyaasadda uu wadanka ku hoggaaminayo hadii la doorto waana sababta ay heesahan istabajooga ah ugu qaadayaan iyagoo ku gudbinaya fariin wacyigelin ah oo muusig loo tumay dhaliilaha uu leeyahay xisbiga kulmiye lambar 3 intii ay xukuumadda madaxweyne Biixi talada haysay xidigaha geeska waxa yaraaday dhaqdhaqaaqyadoodii iyo xafladihii lagu soo casumi jiray waxana ka baxay shaqooyinkii u xidhnaa ee ay iyagu uun qaban jireen fanaaniinta kale ee Hargeysa ku suganina ay daawadayaasha ka ahaayeen isbeddelkan xidigaha geeska ku dhacay 7 sanadood ee ugu dambeeyay ayaana waxa ay go'aansadeen inay ku soo celiyaan sidii uu ahaa waxana iminka Hargeysa dayax ka noqday kooxda dayax baan taasi oo Abwaan Daahi Cabdigaas uu hoggaanka u hayo waxana uu sheegay daqiiqadihii ugu dambeeyay inuu soo wado 3 heesood oo lagaga sheekeynayo Soomaaliland wixii ay soo martay 7 sanadood ee ugu dambeeyay iyo xaaladda siyaasadeed halka ay taagan tahay inkastoo uu abwaanku sheegay inaanu cid gaara taageerin ee Soomaaliland ay u siman tahay balse 3 heesood ee soo diyaar garoobaya haatan muusikadoodina la tumayo sida uu abwaanku sheegay ayaa noqon karaya kuwa uu xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu ay iskaga difaacaan gantaaraha suugaanta ah ee ay ku soo ganayaan fanaaniinta xidigaha geeska.